iyada oo horantii toddobaadkan ay odayaal xareysan ay shir jiraayid ku qabteen magaalada Lascaanood kuwaas oo ka cabanaya xanibaadda Soomaaliland ay xanibtay xadhigga xambaarsan internetka xawaarihii suhaadka u sarreeya ee kaybalka kaasoo ku xaniban duuladka tuulada Higlada ee gobolka Sool ayaa waxa maalmada shalay soo gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamed Xiir Faratoon iyo wasiirka kale wasiirka ayaa maanta waxa uu kulan kala duwan la qaatay odayaasha isagoo kala hadlay xanibaadda xadhigga internetka wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kulan kala duwan la qaatay gudiyada abaaraha ee gobolka saaka waxaan ku jirnay hawlaha u yimaadeen qaranka waayeen iyadoo la qabtay waa kan yahay shirkii saddexaad aan qabanay maanta waxa ugu horreeyay shirkii saaka ay la galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka aan nagu warbixinay xaaladda nabadgelyada ee gobolka xubno far badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeen waxaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen shirkadii golis iyadana ay la iska yiri arrimihii kaybalka dibna looga ballamay waxaa noogu xigay shirkii aan la galnay guddiga taakulinta abaaraha heer gobol magaalada Lascaanood waxaan la shiray dhowr hay-adood oo ay ugu horreysay guddiga nabadgelyada iminkana waxaan shir dhamaysanay guddiga taakulinta abaaraha gobolkan oo muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aada u wiiqday oo u shiiqday oo aada ay abaar ba-an u saamaysay waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo in aan xoog saaro arrinta wax ka qabashada abaarta abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aada u daran aada u daran tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u daxmaysan yihiin wax loo adkaysan karno waa mid jiro dhacoonayso oo xaaladda bini-aadamnimadu ay aada iyo aada xaaladeedu uga daranta u dhaaftay sidaa daraaddeed waxaanu baaq cid walba u jeedinaynaa laakiin waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha dibadda international community-ga iyo hay-adaha iyo sharaa'iga bal iyadoo abaartu dalka oo dhan hayso oo meel walba mataqaanaa ay xaaladdu ay gaadhsan tahay gaar ahaan gobollada bariga in gobolka kale la ogaado in xaaladdu ay ka daran wadayay ahayd 15 booyadood oo biyo ah ayaanu ugu deeqnay in la gaadhsiiyo oo jeefkeega ah meelaha maxay tahay bal hadda xaq mas-uuliyiin iyo shacabka waxaan idin fahortaga ka talayaa inaad dadaal badan samaysaan sida ay dowladduna xaggaa uga dadaalayso idinkuna qabayaan in silsiladaasi xiran tahay oo aad dadaal badan samaysaan waa laydinka rabaa waa idinku waajib annaguna dowladdu wixii aan gabagabo labada wasiir ilaahay baa mahadle waxaan uga mahadcelinaynaa 15 booyadood ee ay jeebkooda kaga deeqeen ugu deeqeen dadkaa tabaalaysan oo wala dee ehelkooda waxaana filayaa cid kasta oo gobolka u dhalatay maamul kasta ha joogtaama dirada joogtay inay wixii awooddooda ugu deeqdo dadkeeda dhibaataysan waa ku waajib dhinaca dowladda Soomaalilandna waxaan u balaynayaa annaga maanta haddii aanu dadka gobollada u dhashay aanu nahay waxaan u balaynayaa waxbaan nagaga maqan ma odhan karno wasiirka arrimaha